بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال كرسو دوادا وركا تلفزيون كا اس بي سي ويدن كاقاي من ايا حرونتا اس بي سي مغالادا بوساسو مغايقو عبد غني بوس قد بدا وو وين اياد كدا وندون تان وركينا وحاكم دا مدحوينها بامولكا كونفور قلبيد سوماليا عبد عزيز حسن محمد لفتقرين وكولان لقاتي مسؤولين تهايدها قرصور كا امامولكا سي ciidanka booliska ee gobolka Bari oo gacanta ku dhigay kooxo abaabulan oo ku howlanaa gubista dhirta si ay dhuxul uga shitaan. Shacabka Muqdisho siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii golaha shacabka ay uga laabteen muddo kordhinta hay'adaha dawladda. Tartanka kadiska SBC oo galay habeenkii 16-aad oo weli si rasmi ah uga socda xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena televisionka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. U diyaar garoobay goor dhow warka oo dhameystiran. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulan inta wanaagsan daawadayaal magacaygu waa Cabdiqani Boos warka ayaan idin la socodsiinaya. Aan ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi waxa uu kulan kula qaatay hay'adaha garsoorka ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixintan Baydhabo inooga soo diray. kulankan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la qaatay dhammaan hay'adaha kala duwan ee garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa haamid isugu jira. kala warqaadasho isxogureysi sidoo kalena looga arinsanayay waxyaabihii u qabsoomay garsoorka Koonfur Galbeed labadii sano ee u dambeysay, caqabadihii jiray wada shaqaynta booliska ee garsoorka, iyo kor u qaadida xirfadda shaqaalaha hay'adaha garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu warbixin kooban ka dhageystay qaar ka mid ah garsoorayaasha kulanka ka soo qaybgalay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Axmed Cali Muuse oo ku aadan howlahooda shaqo. Madaxweyne Laftagareen ayaa bogaadiyey shaqada adag ee hayaan bahda garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. waxa uu sidoo kale kula dardaarmay bahda garsoorka inay bulshada u cadaalad falaan. gabagabadii kulanka waxaa warbaahinta la hadlay ugu warbixiyey kulankii madaxweynaha ay la qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Axmed Cali Muuse. waxaa sharaf inoo ah garsoorka dhammaan hay'adaha garsoorka gobolka Bay wuxuu maanta kulan isxog wareysi ah ay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. kulankaas oo ahaa kulan aad iyo aad muhiim ugu ah bahda garsoorka. markii la magacaabay garsoorka waa markii ugu horreysay ee isxog wareysi ay dhammaan garsoorayaasha ay la kulmeen madaxweynaha. waxaana ugu muhiimsanaay maanta qodobadii aan ka wada hadalna dhowr qodob ay ahaayeen. waxaana ugu muhiimsanahay labadii sano ee garsoorkan uu magacaaban yahay intuu madaxweyne Cabdicasiis imaaday iyo waxqabadkooda. marka waxaa aada loogu dheeraaday garsoorayaasha ay ka warameen gobolka Bay waxqabadkooda labadii sano ugu dambeysay iyo waxyaalihii caqabadihii soo waajahay iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen intii ay shaqadooda howleed ku guda jireen. waxaa kaloo laga wada hadlay himilooyinka garsoorka muxuu yahay maalmaha soo socda insha allah iyo codsi dhowr codsi ay u gudbiyeen garsoorka ee madaxweynaha. dhibaatooyinka ugu weyn caqabadaha ay ka hadleen garsoorayaalka waxaa ugu badnaay xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha in kor loo qaado dhaqaalaha garsoorka iyo amniga garsoorka la xoojiyo, xarumahooda in ammaankooda la xoojiyo, in garsoorayaalka laga warqabo. madaxweynaha oo aada u mahadsan oo kulankan waqti badan la qaatayna wuxuu aada iyo aada garsoorka ugula dardaarmay in ay mar waliba ay dardargeliyaan cadaaladda. laanu madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa wakiil ka ah dhinaca cadaaladda garsoorka, maadaama isaga ay wakiil ka yihiin wuxuu kula dardaarmay inay ummaddaas cadaalad u falaan. haddaan cadaalad la sameynin dhib badanaa ka imaan kara ummaddan waa dhibtoonayaan. marka wuxuu ku baraarujiyey bulshada in oo ay tahay lambarka koowaad inay u cadaalad falaan. wuxuu kaloo madaxweynaha ugu baaqay in amniga garsoorka wax laga qaban doono oo garsoorayaasha ay codsadeen
إن أمانكو وح لقى قبض دون السيد وقول أخصيها بدن وحو كلو مدحوينها وقبلان قادي قرصوريال كمانت قبل كباين لفريي إن سيد دك دك لقالها قرصور كان وح لقو قبض دونه ومركي اوه ريس اي لفتر كود اي لبادسان او دن بيس اي لقالها لان لقالوه دن وحي عصا إن كرلوسي قادو مدحوينها انتاس واكا أقبالي إيو وحو آدي آد مدحوينها او در در قليي وقبلان قادي إن شاء الله تعالى سيد وقول أخصيها بدن ومعقول سان لليسي دونه قرصور كقبلاده قبل ك بقول وما أنت محكمة ده اللي سنت إديا سنت هاي إن لتره قرصور كده دبلوها جاي سدوا كلا قرصور كشبه على ذهوس يدقموين كأمان وما أنت دولة قاعدة تيجي كجور وما أنت لتيجي كرو إن قرصور كده أنا ولا إسق ولي قرصور كي حلالين تي لجينا آدو وبلن قام دحون وقون وقت كي وحكلوا مدحونها آدو تعبت كلن كان ما أنت ولا شقين تا البوليس كي قرصور كمر والبني هات ولا شقين دب إنه يصير صح وضع الشقيان قرصور في البوليس صابتوها وهي أداها أسكوده وضع الشقيان توده قرصور لأنتيس هديو سن بوليس كفلنتيس أما أوسن أما أوامرتس أوسن قاعدا قرصور كمرأة قلاي بوليس كان هديس أوامرتي وحي جيان أو ضد جيان إن محكمة دي عداد اسم مالنا ودبضنا كي ما كرو مارك إنه وضع الشقيان وحكلوا بالانقاض إن سو وضع جرأة إن لور هذه توبرو وقرصور في البوليس الأحمرو iyo wuxuu kala balan qaaday kulamo oo sida maanta anaga una la kulmo garsoor ahaan oo la kulmi doona booliska iyo garsoorka ay is xog wareysan doonaan ee ka wada hadlo wada shaqeyntooda waxa kala oo garsoorka maanta laga wada hadlay xeerka nidaamka garsoorka oo maanta oo qoristiisa dhameystirantay sidii lagu horgeyn lahayd hay'adaha ku shaqada leh iyo dhismaha gudiga adeega garsoorka oo laf dhabar ama aasaas u ah garsoorka horumarkiisa damaan madaxweynaha waxyaalaha laga codsaday oo noo balan qaaday in si degdeg ah lagu sameey doono waxyaalaha kale ugu muhiimsan in madaxweynaha maanta uu kala hadlay in himilooyinka garsoorash kor loo qaado sidii oo hamigooda iyo dardargelin lahaayeen ay ugu muhiimsan cadaaladdaas in la faalo ku soo celiyo dhowr jeer marka aad u maasay madaxweynaha wuxuuna kala balan qaaday inuu san noqon in kulankii ugu horeeyay ugu dambeeyay ee noqon doonta insha Allah ta'ala sidan si ka badan in isku iimaan doonaan dhowr kulan ah marka waan soo dhaweynay marka aad u mahadsantiin madaxweyne lafta garen ayaa tan inta uu xafiiska yimid wuxuu muhiimad gaar ah u siiyay dhismaha iyo tayeynta garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laba sano oo xafiiska uu joogay waxa uu dhisay gudiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laamaha garsoorka ayuuna si dhow ula socday shaqadooda maxamed abdacasiis salaad wararka tv ga caalamiga sbc magalada Baydhabo ciidanka booliska ee gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay kooxo abaabulan oo ku hawlanaa gubista dhirta si ay dhuxul uga dhigtaan kadib hawlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Bari wariyahaana Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan boosaaso inoogu diyaariyay hawlgal qaatay in ku dhawstay saacadood ay ciidamada booliska gobolka Bari ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Boosaaso hawlgalkan ayaa isugu jiray xaqiijinta amaanka hawlgalkan ayaa waxa hoggaaminayay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari waxaana ku weheliyay saraakiil ciidan intii uu socday hawlgalkan intii uu socday hawlgalkan ayaa ciidamadu waxa ay la wadaageen bulshada dad dhibaato xoogan ku haya kuwaas oo dhibaato u geysta deegaanka isla markaana jarista dhirta saameyn ugu geysta waxaana la burburiyay 9 hogood oo ay dhuxusha ka sameysteen waxaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay maxaabiis gaaraysa 17 qof oo markaa ku hawlan shidista dhuxusha meelaha ay maanta burburiyeen ciidamada booliska gobolka Bari ayaa waxaa ka mid ah tuulooyin hoostaga degmada Bandarsiyada qow waxaana si gaar ah dadkaasi loogu tagay tuulooyinka dhagacaan iyo garas taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa shacabka uga mahadceliyay la shaqeynta booliska waxa uuna sheegay in dadka maanta lagu soo qabtay shidista iyo waliba sidoo kale goynta dhirta in maxkamad la horgeyn doono tallaabadan ayaa waxaa soo dhaweeyay dadka degmada maanta hawlgalka laga sameeyay kuwaas oo booliiska uga mahadceliyay shaqada ay qabteen ciidanka booliiska ee gobolka Bari waxay u dhaqaaqeen dhanka buuraha Galbeed ee dhagcaan hawlgallo dhowr nooc isugu jira oo lagu sugayay amniga ee deegaanka shaqooyin badan inay soo qabtaan ayay saaka u soo dhaqaaqeen iyagoo ay saaka dhan shaqada ku jireen ilaa iyo 2 saac oo saaka haddana ay marayso 2 duurnimo waxay taas u daliil u tahay inay shaqeynayaan ciidankaas oo shaqada ay qabanayeen aan indhaha ku arkaysan waxa ugu horeeya oo shaqada u badan ahayd dadka deegaankuna ay sheegeen si fiican ay nolosha shaqeeyeen tilmaamo badan ay nasiiyeen in nimanka dhuxusha gubaya oo dhulka gubaya ay dalka baabiyeen
وحان صوم مرة يغيران حدير أو تي وجود ما يصير عن جوجنا سجال هجود وقبلنا أي أودن تهاي قبلنا أي هاين كوا جوجوان أو لتهاي أو أن ولي عيد الله صارين وحان كلو هاينا وضد كي جوبي أو وح كان أي جوبي أو ديرت جري يجي يقلب كودي يجينا واهينا بحرب بدن وعبيسان وأن غادي كرين وكتجني وأن صوم مرة لكن ضلك سيد اللوجليو وأسيان لودو القاضنين وي وحيلا من نقدين أرجع حسدو سيد بعد هذا وهو هيسو ضلك إن يجون السلم من ذو هيان إن درت جذو البقوين يان إن غرق البقوين يان إن ميجا كجرا يان إن جوب كجرا يان إن عنجل كجرا يان إن دمس كجرا يان أو حب بعضنا كجرا يان ودمسيه تعال اللي جد وحن بلن قاضينا حدان عيدن ك بوريس كنا هاي يدمان إذا ماذا أمنجا إن يميل والبع يود قاقان أو صهن يشغوا هذان شغله أركان كسوق لندن. إياك أنا لقى عرب تريد دونا قبل كبري جارهان ميل كسوق لجوشيو. وحنا كعصنا إن بالشدة شعبك. أما فرينا إن لش غيان لبها ماك تصان كوا إدقيهن وحاس عن مرة نحولان قنيم. دد جنب أنا قنيم. هذانا واقيلين يان. وحيو قيلين يان. جيت كداخل هايان يكى حصل هايان با. لبعض توه حكوان نشريا. وقبل لذا بنتلان يسقيم. وحكي ما ذين أنت بنتلان ككوان طاي. ما قبل كلي كمان مكوان عارك. وباور تصار. oo aan hayno ku qararna waajiraan oo burax ka baxay oo waxa weeye fikaday waajiraan laakiin intii badneyd waa hayna gacantaan ku hayna badidood gacantaan ku hayna waana ku soo noqnoqon doonaa maalmo badan ma aha maalin kaliya inaan iman doono maalmo badan cagahayay ku arki doonaan halkan hadii aan leedmo ciidamadana waxaan uga mahadcelinayaa shaqaday ku jireen oo maanta dhana ay shaqeynayeen oo wali al rabo inay shaqeeyaan iyaguna waa mahadsan yihiin saraakiisha iyo intii la socotaba aad baan ugu mahadcelinayaa shaqadii adkayd oo ay qabteen saxaafada oo mahadcelinaya inta ay nala socotay iyo shaqada ay nala haysay iyo meeshaan marinaba iyagu ay maraysay aad iyo aad u mahadsan tihiin xabiisana waa soo bandhigi doonaa iyaguna hadii aan la idmo maxamed abdullahi hayman wararka sbc boosaaso shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ee caasimada dalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii golaha shacabka ay uga laabteen muddo kordhintii loo sameeyay hay'adaha dawladda wariyahaana abdullahi sheekh doon ayaa warbixintan muqdisho inooga soo diray xilli maalintii shalay uu tegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo golaha shacabka kaasi oo ka codsaday in la laalo xeerkii jeheynta doorashooyinka dalka kaasi oo muran badan dhaliyey ayna gaartay in ay magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya ay isku qabtaan midooda mucaaradka iyo dowladda soomaaliya kuwaasoona u kala jabeen ciidamada dowladda laba garab arrintaasi ayaana waxa uu madaxweynaha oo golaha shacabka uu ka codsaday in la laalo xeerka jeheynta doorashooyinka maadaama caqabad ay ku noqoto dalka sidoo kalena oo xilkii ama mas-uuliyaddii doorashada iyo hanaanka amniga doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble s b c ayaa makaroofanka qaadatay waxa ayna la dhex gashay bulshada magaalada muqdisho iyo siday u arkaan tillaabadii golaha shacabka shalay qaadeen ka laabteen xeerkii jeheynta doorashooyinka dalka loona laabtay heshiiskii 17-ka Sebtembar marka waxaan dhihi karaa ayaan darey noqotay guddoomiye mursal iyo maxamed cabdullaahi farmaajo waxay sameeyeen waxa weeyaan aan isha in looga harata aboonayn oo in lagu maxkamadeeyo maxkamadda heeg lala saaro ay ku fiican tahay sababtoo ah iyadoo laga hadlayo warbulshadan yaa la barakicinin yaaba la waxyeelaynin wardaha lagu wada dastuurkii sidii loogu talagalay nidaamkiisa ku socdo wadanka doorasha loo jeeyay iyadoo la dhahayo ayay si ula ka ah ayay u bareereen in laba sano aan raalli laga ahayn ummadda soomaaliya raalli ka ahayn ay ku darsadaan marka waa arrin waxay noqotay markii lama filaan ah midda haddaan ku sano su-aasha ay weydiisay oo khudbadii madaxweynaha madaxweynaha waxa weeyaan anigu had inuu khudbeeyaba waxa muhiim ilama ahayn sababta madaxweynaha xilkiisa waa dhammaaday ekstashinkii u qaateen waxa waa ka tanasulay wax dambe hadda uu samayn karana anigu waa dambe aaminsaniga xilkii hadda waxaa la wareegay ninka la yihahdo ra-iisul wasaaraha hadda ra-iisul wasaaraha hadduu noqo nin jilicsan noqdana nin jilicsan weligiisa waxa weeyaan laga adeegan jiray magacaygu waa cabdiliif cabdiqaadir kana mid ah dhalinta ku sugan magaalada muqdisho ee aada uga dhul sugayay muddo kordhintii caqabada badan dhalisay ee dhibaatada waddankan u gelisay inuu madaxweynaha uu ka noqdo waxaan aada u soo dhoweynayaa go-aankii baarlamaanka ay gaareen ee ay ku laaleen muddo kordhintii labada sano waxaan dareemayaa inay waddanka wax badan ka bedeli doonto
فكرته خلدنا دتك كأمين سنة هي نحب دنك بدل دونتو وحنك الله الله مدحونها قرنك وتكون مهتصنتها أذيعنا سيدا أوجرتي إن الشعب كا قاعد وترتو كنا قشرة برلمان كصومالي أي كنا نقدين كرسي ما دي لبضة سنة هاي ووحلو بحنا أو إن أي أرنت أسود هذا ووحلو بحنا وحنا أمين سنة هاي مركي هرنا إن لو دك دقي حال نوآون نگون کرد حالا دم مقدسه مدت معلمان هر اسکح حق آخر نیت سه وحش بدن و یه دو نفت این ارمه هستی وحش لگا قبض آخر نان تاسو با هم باجیره و انتاکلی خوسینین مادام ما هد میشین لگا سه نقدای 17 سپتامبر حالا نقدان الله شده و گلادای برای منستر کدال کن لعوتی سه اول باودیسی شکدی سوی احید اول وحش لینا برای منستر که ولكن هو ما سيعي براي منستر كونه وحان كره جاينا نشاقدي سعينه وبتو ارنتي شالي وشالي وين ارنفع وي اوكا نودي حسلون وارسيس عسان جعل لهن يدين انا اجعشاي انا شعبان هاي دولد منهن مركو حان ادو جعلان لهن ملحوينها ارقي شالا او كرنا واغين او كرنا بيها عبدي وحالي يدي تمر لفبا كتو غنا لير موقتها حديث عدالت دا عدنما اكتا هاي ملحوينها وأن سود وينا عرضي الله كلا قاد ساكن لا كارانا كي ما ذي عرضي والله كلا قاد ماشي عيدا ما ذي فريه وكبحين بركنا ما إني السمي إيو ما شاء الله ما قال ذو سيد وكلا سعتها عبد الله محمد الشيخ دور بعين إس بي سي مقدش مؤسسة المنهج أيا دغرا شنا وحا إيجار سي سي قوشس دنيرا أو سجوجرا الصومالي إيا يبنين كواس أو كنول مقالة بوساسو مؤسسة المنهج أيا دغرا شنا أو كتمي سلدنا دعمان وحا إيجار سي سي قوشس دنيرا أو كنول مقالة بوساسو كواس أو سجوجرا الصومالي إيا يبنين دغدان راشنكا أو ككوبان قيبها كالدوين إي راشنكا أيا وحا نصيب يشين إي هلان قوشس دنيرا كواس او باهي وقبي ما دام لو غودا جرو بشا بركيسان رمضان محمد عبد الله او اه غودوميها مؤسسه المنهاج ايا شرح حي تردا قويسسكا اي ديقدن غارسيين ما انت halkan waxa lagu qaybin doona 800 qoys iyo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Boosaaso iyo 600 oo loogu talagalay yemeniyinta walaalaha ka yimid dalka Yemen run ahaantii iyaguna soo qaxay runtii waxa jooga wafdi ballaran oo ka socda saldanada Cumaan khaasatan jamciyada Cumaaniya Khayriya wakiilna ka ah Jalaalada Sultan Haytham bin Tariq aadiyad baan uga mahadcelinayna waa markii sanad walba sidaan oo kale u soo noqnoqdan wafdi ballaran baan ka socda insha Allah waxaan rajaynaynaa in aynu ugu ay dadku ay bishaas intii dhiman ay uga faa'iideysan doonaan waxaan uga mahadcelinayna أنا أدعين إن جزاهم الله خيرا. قدومي يكو حقين كادق مدى بوساسو أي أمهد علي سلدنا الدعمان أو ديغدن أي كتمد إي مواسد المنهاج أوفو دين أي سيقي بنت ديغدن راشين كآه وحانا أو ألو قبر ييئين أو أجر إي حسنات كسيو دمان برنامج كان إفطار كأيو أو كالسعودة لأنو كيمي جمعية العمان خيرية ووهر ريو جلالة السلطان aad baan ugu mahadcelinayna arintan khayriga oo ay ka qayb qaateen oo si guud ay Soomaaliya guud ahaan uga wadaaneen gaar ahaan hadda Puntland oo inuu caawo maanta ku suganahay magaalada Boosaaso aad iyo aad baa wax uga faa'iideystay umad fara badan halkaad ka saad u jeedaan 800 qoys baa halkan kaga faa'iideysanaya oo iftaarkii helaya insha Allah sidoo kale 600 qoys oo ah dadkan qaxootiga yemeniyinta iyaga laftirkoodu waa soo هذا لوسو قيبيان وكاني بي آدي آد بان وقوم هاد علينا وحن كل آدوقوم هاد علينا تيم كي ودي أو زكي أو تيم كيسي أو ميلا بدن الصومري سفر ليه دال ديرنا الصومري ميلا بدن كسو قيبي يدو آخر عشر الأواخر من رمضان اللي قلنا يحضنا وحن رجينا إن إلى هاي وكأقبله وقوم بدل خير عمان إلى هيدن كيسان وجود عين إنه إن شاء الله وجود هان يدو ولا عليه هنا ummada ku nool iyo iyada baa in ilaahay nabad iyo baraare iyo mustaqbal iyo horumar ku waariyo inagana iftaar khayr iyo insha Allah ku weesi waajibkooda waajibkooda ugu taan insha Allah ugu cidi mudnayd kulli in la siiyana waan filaya insha Allah biidni Ilaahay kariim wa dadka aragtaan in qoraxdaasi u fadhiyaan xilliga cid baahan oo u baahnaayd baa kulli de qoraxda cid u fariisan ka dha waad garan kareysaanin Cabdi Qani Boos SBC Boosaaso
داود يال ولي وحال لسعطان وركة تريبيشن كا اس بي سي إمي كان دقمدة بورتين لي دقمدة بورتين لي قبل كان نوغال أيا شعب كودا غانه مقالة داسي وحا أي سيابك لدوان وغهال لين خطبت دي وشالي وجيد يقولها شعب كا مدحوينها الصومالية محمد عبدالله فرماجو موليد محمد كوشين أيا وربحنتان إنوفا فاهنية iyadoo madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay amniga doorashada Soomaaliya inuu ku wareejinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble sidoo kale dib loogu noqonayaa shiiska doorasho oo hore loo meelmariyay 17kii December qaybna ka ahaayeen maamul goboleedyada Jubaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dawladda dhexe iyo shiiskii Baydhabo haddaba qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan hadalkii madaxweynaha shalay uu ka horjeediyay baarlamaanka Soomaaliya iyo abraac doorasho iyo amniga doorashada uu ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Soomaaliya waxaan shalay waxa tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaanka wuxuuna u sheegay in lagu noqonayo heshiiskii 17kii September aad baa uga mahadcelinaynaa madaxweynaha tanaasulka uu sameeyay oo mar labaad ku noqday in doorasho dadban la aado sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa baarlamaanka Soomaaliya oo xilkasnimo iyo mas'uuliyadii loo igmaday muujiyay oo ka aqbalay intaa kadib waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha maamul goboleedyada inaysan waqti dambe harin dalkuna doorasho aado shuruudda mar aysan ku xirin sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u aadaan wadahadallada waxaan kala soo dhaweeyay madaxweynuhu wuxuu ku wareejiyay mas'uuliyadii amniga iyo doorashooyinka ra'iisul wasaaraha ayadoo ah mas'uuliyad aad u weyn oo leh tanaasul iyo hufnaan oo ay ka muuqan go'aanta wadanka inuu doorasho aado aad iyo aad baan u soo dhaweeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo anigu waligeyna waa qabay haddana waa qabaa inuu yahay nin danta iyo dalka Soomaaliya u shaqeynaya wareejintii uu shalay wareejiyay barnaamijka doorashadana aad baan u soo dhaweynayaa mar hore ahayd in arrimahaas la qabto Soomaaliya waa daashay haddana waxaanu aragnaa cidii wax wanaagsan ka geysataa inay u tanaasushay dhibaatooyinka iyo dadka dhibaatada wada iyo dhiigga qubanaya iyo jidadka la goosanaya iyo marka haddii saal la arko wax lagu la fahmo waayo inaad adigu danta uga tanaasushid weeye waxaan aad iyo toosi soo dhaweynayaa mowqifka shalay uu istaagay madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo go'aanku qaatay oo ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha asagoo iyaga haya dalka iyo dadka iyo dhibaatada aanu aad uga cabsanaynay boqolkiiba boqol baan soo dhaweynayaa waana ku mahadsan yahay guul baan Soomaaliya u rajaynayaa ra'iisul wasaaraha waxaan doonaynaa inuu sidaas si loogu talagalay ama loogu dhiibay u fuliyo arrintaas doorasho reali lagu yahay wada ogol yahay Soomaaliya isku raacsan tahay burbur dooni mayno waa soo aragnay ilaah baan ka baryaynaa waa inaan ka tashanaa waa inaan ka fiirsanaa wixii burburkeen haya maamul goboleedyada waxaan ugu jawaabayaa waxaan ugu baaqayaa waanagu aanu ka midna Puntland-nahay madaxweyne hayaga Saciid Cabdullaahi Dani inuu ka qayb galo doorashadan la qabto cidii la dooranayo ilaahay baa ka warqaba 14 koor baa qofka ilaahay xaq laga soo magacaaba ha ku nasiibsadeen hal ku nasiib qabeen ninkii la doortay raali baan ku nahay madaxweynaha aad buu mahadsan yahay iyo baarlamaankiisa suba tanaasulka ay sameeyeen oo ahaa in heshiiskii 17kii September dib lagu noqdo waxaan hadda waxa weeye mucaaradka leenahay waxa weeye doorashada waxa weeye cid kasto oo waxa weeye arqalad gelin kadeen arqalad ka deeyso oo waxa weeye heshiiskaas la wada aado oo shuruudaha laga daayo waxaan leenahay waxa weeye dadkan heshiiska u baahan yihiin nabad baa loo baahan yahay halkaas laga saamo qaad heshiiska ra'iisul wasaaraha waxa ka codsanaa waxa weeye dadkaas in cadaalad u sameeyo maadaama hadda waxa weeye doorashada asaga ugu wareejiyay Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle Sheikh Faad oo kamid ah culimada Puntland isla markaasna wakiilka ahaa gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibadiisa ayaa deeq oksijiin waxa uu gaarsiiyay isbitaalka weyn ee magaalada Qardho. Wariyaheena Cabdi Axiis Haybe Ibrahim oo Qardho ku sugan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
munaasabadan kooban oo lagu qabtay gudaha cusbitaalka guud ee degmada Qardho ayaa daareed wareejinta qalab caafimaad gaar ahaan 15 xabbo oo ah kuwa nafsiyaha bukaanada uu soo rito caabuqa ee coronavirus. Waxaa qalabkan la baxay gabdho ku nool dalka dibadiisa oo ka soo jeeda gobolka Karkar. Sheikh Fuad Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimada Puntland oo wareejinta qalabkan wakiil uga soo dhigteen gabdhaha la baxay qalabkan ayaa si rasmi ugu wareejiyay maamulka cusbitaalka guud iyo isiduwaha caafimaadka gobolka Karkar. Sheikh Fuad Maxamuud Xaaji ayaa si kooban uga sharaxay qalabkan waxa uu ka kooban yahay iyo tiradiisa. Waxa uu kaloo rabbi uga baryay gabdhaha la soo baxay in uu Alle ugu beddelo wax khayr qaba. Waxaan rabaa halkan inaan ku wareejiyo 15 haamood oo kuwa oksijiinka ah oo oksijiinka ku jiro oo wata regulatoriskooda ama madaxyadii lagu xiraayay oo sheegayay maxaan kula qofka lagu sii xiraayay wata sida hadda gadaasheeda ka muuqata. Waxaa ku deeqay deeqdan oo aniga ii soo wakiishay gabdhaha halkan aan ka sheegi doono Dottoressa Hodan Siciid Ciise ee Gool waxay bixisay 5 haamood, walaasheed Fawsiye Siciid Ciise Gool iyaduna waxay bixisay 5 haamood, Shukri Faarax Guure waxay bixisay 1 haan, Arda Faarax Guure waxay bixisay 1 haan, Fawsiye Ciise Haybe Cabdi Cismaan Allah u naxariiste xaaskiisii waxay bixisay 1 haan, Sahra Nuurna waxay bixisay 1 haan. Gabdhaha dhowrka Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa ta'aala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, Ilaahay iyaga cadaabka ka xoreeyo, xanuunka Alla ka ilaaliyo, tafiirtooda iyo awlaadooda Alla u xifdiyo, khaatimadooda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hagaajiyo. Agaasimaha cusbitaalka guud ee degmada Qardho Dr. Jaamac Ildab iyo isiduwaha caafimaadka gobolka Karkar Liban Yuusuf Axmed Khayr ayaa tilmaamay in uu yimid qalabkan caafimaad xilli loo baahan yahay, ugana mahad celiyay gabdhaha soo dhiibtay qalabkaasi, waxaana ay tilmaameen in bulshada kalena ay u fureen waddo. Runtii waxay maaragtay ay isbitaalka ay uga aadeen maaragtay xilli uu uga baahi badan maanta maana jirine in maaragtay xilli ugu baahi badnayd ay maaragtay ku soo aadeen. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay miisaankooda maaragtay ajarka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Haamaha waa gudoonay, waa 15 haamood, waxa weeye oksijiinkii way wataan, regulatoriskii bay wataan, waxa weeye dabcan waa hanti maaragtay bulshada reer Qardhoodka iyo isbitaalka guudba maaragtay uu leeyahay. Insha Allah marka dadka maaragtay COVID-19 qaba iyo dadka naqas uu ku dhago oo isbitaalka la keeno ayaa maaragtay ka faa'iideysan doona. Runtiina aad iyo aad bay maaragtay kaalmadaasi wax noo tadhay. Maaragtay walaalaha oo mahadcelinaya, waxaan ugu baaqayaa dhammaan walaalaha kale ee maaragtay Soomaaliyeed iyo waliba walaalaha reer Puntland, walaalaha gobol Karkar, dhammaantood inay ku daydaan walaalahaas oo maaragtay isbitaalkooda guud iyo magaaladooda xaalada tan adduunka oo dhan maaragtay ka jirta inay uga soo gurmadaan. Aad baa ugu mahadcelinaynaa gabdhaha masiniinta ah oo weliba bisha barakaysan sadaqadaas, sadaqa jaariyada ah oo weliba naf lagu badbaadinayo soo gaarsiiyey isbitaalku. Aad iyo aad iyo aad buu ugu baahnaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, xaaladda xanuunku deeqayla dhaanteeda waa aragteen oo waxaa ka damqateen oo aad u soo gurmateen. Insha Allah waddanka oo dhan buu ku baahsan yahay, culaysku waa badan yahay. Hadda saa ogsoontihiin Qardho waxay ku jirtaa xilligii xagaabaxa, waxaa imaan doona mujtamaci ugu ballaaraa. Walaalayaal aad iyo aad iyo aad baa idiin bogaadinaynaa. Cabdicasiis Sabi Ibraahim, warbaahinta SBC magaalada Qardho. Qoyska Cabdinuur Cabdullaahi Abshir oo ku xanuunsan degmada Baran ee gobolka Sanaaga ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday in la soo caawiyo. Wariyaheenna Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaaji oo ku sugan Baran ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya. Cabdinuur Cabdullaahi Abshir waa dhibana la ildaran xanuun kaga dhacay madaxa, kaas oo aan dalka gudihiisa waxba laga qaban karin. Waa agoon ka dhashay qoystan yaraa. Dhakhaatiirta dalka gudihiisa uu la geeyey ayaa sheegay in xanuunkiisa aan dalka gudihiisa waxba laga qaban karin, isla markaana waxay sheegeen inuu u baahan yahay in la geeyo dhakhaatiir dalka dibadiisa. Hooyo Nuuro Maxamuud Cabdiraxmaan oo gacanta ku haysa ayaa ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed waxay ka codsatay inay ka caawiyaan sidii wiilkan yar uu heli lahaa dhakhtar dalka dibadiisa si wax looga qabto xanuunkiisa. Wiilka Cabdinuur Cabdullaahi Abshir 4 sano jiraa, 4 sano waxaan xanuunsanaa,
حنون كسو حاجة شربو حنون كمان كأركي دقاتير الصومالي جوتا ورنا والله صومري دختر عندي بدهين وحبلا كمان كمان كروالي بيجري إن أقوم ويا أفرت الصنا ساسانو سدي دختر صومالي جو ورنا وكلا قصتي كواي صومالي دا ملك استي جو حقعد صنا يقول كيركا إني يبو كركا أنا صار دختر دي بده أنا ولا قصتا ما دختر كجيو يقول كيركا وكنت عبسنا هاي أفرت صنا ساسدي وأقوم دليل كم أنا هستو وأكود بنا هاي سكون ويكود بينا وأكود بنا هاي كود بنا هاي مركورايا وحقعد صنا يا ملو البيتشوران مصاري هنا يكير كيران دخاتير الصومالي لنا جيين أنت بنا يقود هن دواء مضحى كجاري مركورين دختر دبي دواء حق قبنا كرام قلينا كصميو أما الدواء سير لكن الصومالي حولك جمع قبنا كرسا دختر دبي دواء وحولك جمع قبنا رجولي بيقول ده لأن كانوا حواك ما قبنا كرنا أول دواء هون منا دواء مركب دهني إنه كاري مكياه مدحين في كاري مركب دختر حمراء وحويري إن بريرة ما ضحك قطع لنا قطع مسكح ذاوية مركب إن دختر صوم إن بيبدع وورا الهوي مركب أول كلاو بيلو سوق كنا حنوك أنكو أكل سنة واكر وانا مركب لبس سنة يبرش لنا وكنا حنو قلالة وقلالة يقيل بدن كانوا حكى كمان هاي إن صدح بياله يعني أفر تصنع من اللي سماي أنت بدن سنين قاعد كسيه أنت بدن سنين قاعد كسيه سنين قاعد أنا هالكيال كسكسي تايا هم ملقو هبين كمان مر بعمسك قيلية مر مر بسك قيلية مر وانا عمسين مر بعنا وحبان ولقين بير كاسو يالا دينا وما تشوف صدا ترتر وما تشوف صدا بير كامبو وتشوف صدا محنا حسنا دي سبي سي بدن برسا بقرون قولها با تبربرة سو سعوتا ايان لسو قينا بولها محالا لسو قيبا كيبا خلاص نقونا إيساي ستا سنة ودلا سوا ساسي قد كيو قاي ودي كهار كيا نماشا عدنا مبغنا علا مغنا حال كان هو برتمها وددا سيدا يدي موقتا وحاي كاقوضي برتمهي وددا اوالا بدا هاد لحدودي ووددا حريري سمقالو قناعسييت كووچالي ايو قبلادا دالكا وددني او احمر مهيم واح قناعسيقا قبلك جيسكا افريكا ايا وحا كموقان ييساد حديثانو ايلا صوردا في دايع صوفوت ساري ديسمها وددني ساكا ايا نقارني سي آنو اوغاور هلنو حالا دردبتا اح اي كيشرتا هالكان hadda godkan aynu ku dhex jirnaa waa baarkinkii wadada ee dhinaca bari xigay waxay ahayd 1 mitir oo baarkina oo loogu talagalay in ay gawaaridu baarkin marka ay galayaan ay istaagaan balse waa ay gooday oo meesha gabi ahaanba waa ay ka baxday hadda waxa uu go'itaanka wadadani soo gaaray daamurkii wadada la saaray oo sida idii muuqata waa halkani daamurkii ay gawaaridu marayeen waxa baaba ay gabi ahaanba hareerihii wadada manalaha wax baarkina ama barxad uu gaadhigu istaago oo waxa waxyeelo soo gaarsiyay daadadkii ka dhashay roobabka da'ayay gobolka Gabeel iyo degmooyinka hoos imaada oo halis ayaa ay ku jirtaa wadadani waxana ay qarka u saaran tahay in ay goodo oo ay burburto isla markaasina ay daadadku la tagaan wadadani xariirisa magaalo ganacsiyeedka Wajale iyo gobolada dalka Soomaaliland sida idii muuqata waxa halkan ka soo baxaya waa biyaha koonaha shisha taagan ee koonahan kale ugu gudbaya ayaa dalooshaday halkan balse ilaa hadda ma helin wax tayactira wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland ayaan ilaa hadda wax tayactira ka sameeyay wadadani muddo 3 sano ah ayaa ay wadadani sidan ahayd oo aan wax tayactira laga sameeyin iyada oo ay horaba wadadu u googoonayd balse hadda waxa ugu biiray in ay gabi ahaanba burburaan hareerihii wadadu farasaabka gobolka Gabeel oo nu dhawaan wax ka waydiinay waxa uga meel yaala ka dawlad ahaan in ay dhismo ka fuliyaan wadadani ayaa noo sheegay in aan wax dhismo ah laga fulinaynin wadadani taas beddelkeedana ay soo socoto wadada Berbera Corridor muddo 3 ilaa 2 sano inta ay wadadaasi ku soo gaadho magaalada Wajalna la sugayo halkanina aan wax dhismo ah laga fulinaynin waa sida uu hadalka u dhigay waxna u yiri dawladda waxa uu qorsheysan wadadani bari hore la sameyn lahaa waa ogtiin wadadii Berbera Corridor ayaa soo socota dadkeennu waxaan bay oranayaa wadadan maxaa loo hagaajin waayay maadaama ay wadadii soo socota dhaqaalaheedina company lagu siiyay oo gacanta ku hayo hadii imka lacag iyo hanti farabadan la geliyo dib baa loo qaadayaa hadana
daqaale heeni lagaliyo wada dha khasaaro noqonaya inta inoogu timaadaba ama laba sano ha noqoto ama sanado noqoto ama saddex noqoto waynu ku qasbanay inaynu sugno qaar kamida darawallada gaadiidka ee sida maalinlaha ah u adeegsada wadadani ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan inay gebi ahaanba wadadani ay burburto oo ay meesha ka baxdo isla markaasina ay kala xidhmaan magaalo ganacsiyeedka Wajale iyo Soomaalilaanta kale waxana ay sidoo kale sheegeen in aanay wadadani cidna u maqneyn cilna u qodneyn oo ay wadadani muddo sanado ahba ay dayacan tahay kiin xukuumaddii aan ka rabnay inay ummadan wadooyinka u hagaajiso oo wax u qabato ilaa iminka ma hayno iminka briishkaas uu go'aya dhammaan waxa loo barasaabkuna wuxuu lahaaba taberbere soo socota ayaan la sugaynaa bulaha maxaa la sugi iminkayba khalaas noqonaysaay waxaan leenahay xukuumadda xukuumaddii siira ayaa la sameeyey tan muuse iminka dalka haysataa one day waxa loo waxay ka qabatay waddadaasi ma jirto waa halkii aynu ka galaynay dalka etoobiya la odhanayay dekadii qalalnayd ee Wajale way kala xidhmaysaa haddii roobkani saa ku sii wado wadinka arkaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saddex sano wadadaas waa sidaasi godkii uu go'ay wadinka arkaya dameesha cidna ma maqna ceelna muuqna ana magaalo ganacsiyeedkii isku xidhiyay somaliland iyo etoobiya wadadiina wadi arkaya boondadii waa go'day turaa toodha halkaasan ku xidhneen wad arkaysaan imika muddo shan sannadooda cid u maqan iyo cid imanaysa mitoona ma jirto dowladda waxaan ku codsannaa wadada ina laga hagaajiyo maanta halkaa labada tayro keliya soo haaday ciddii meeshan mas-uulkiiba inay wax ka qabato si deg deg a haddii ilaahay dhaa dhibaatada meesha ka haysatay waxa weeye shan sannadood imika saasay ahayd ilaa dowladdii siiraayo dabdeed saasay godadku u qodnaayeen waxba lagama qaban roobku inuu soo socdana dee waa la ogaa xukuumaddu inay xil iska saartay sii taabashaysa roobab uu jiray ilaa cid kale uma maqnee ayay ahayd waa la dayacay meesha wadada ilaa kala bayd ilaa Wajale waa la dayacay aad baa loo dayacay laakiin wadadaas waa halbowle waa muhiim marka warne waxaan leenahay dowladdu waxaa qabato maalima maalinta ka dambaysa wadadani waxbaa kasii go'ayo way sii nuglaanaysa imika roobab dambe hadday daana waxaa laga yaabaa inayn Wajale iyo ay kala xidhantayeen iyo isku socodka dhankan kale markaa kolley horta in si deg dega wax looga qabto ayaanan ku talin lahaa waa maxamed cabdi cumar maxamududdiin warka warbaahinta s b c banka Wajale ee gobolka gabeley guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warka telefishinka s b c oo aan idila socodsiinayay anigoo ah cabdiqani boos idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna dib intaan u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer